samtel bulsho bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halka salaamayna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer Puntland ee aan u khudbeyno shirkadda samtel halka waxay ka dhigaysaa fariin caafimaad oo ay ku wacyigelinaysaa bulshada ku sugan deegaanada Puntland ama guud ahaan Soomaaliya oo ay fariinteedana gaarayso bulshadeeda waxaanu ka wacyigelinaynaa ugana digaynaa khatarta cudurkan faafa ee safmarka coronavirus oo soo labac kacleeyey oo runtii dhibaato aad weyn ku haya dadkeena guud ahaan dadkan mudo wacyigelinta ay dirayaan saraakiisha caafimaadku inay dhayalsanayaan ama aanay aad u qaadan waxaanu macaamiisheeda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed leenahay qaata awaamirta ay saraakiisha caafimaadku idin siinayaan si aynu badqabka nafaheena iyo dadka waalidiinteena iyo eheladeena ku sugan guud ahaan xaafadaheena ama magaalada aynu u badbaadino saa darteed afka ha la wada xidho oo qof kasta face maskiis ha qaato masaafa 2 mitir ah ha isu jirsado qofkii dadka ha isu jirsado oo kala fogaansho ha la ilaaliyo farxalka iyo in maaragtay nadaafadda laga shaqeeyana aad ha loogu dadaalo sidoo kale waxaanu bulshadeeda iyagana u dadaarmaynaa in ay sameeyaan markasta ay salaanta iyo gacan qaadka ay joojiyaan oo sida kale la isku salaami karo oo loo jideeyo ama suxulka ama qofka halka ay joogo afka la iska salaamo oo asalaamu calaykum la isiraado saa darteed shirkadu waxay macaamiisheeda la qaybsanaysaa oo aan rabnaa inaanu u gudbino fariintan oo ah ka hortaga caabuqa COVID-19 shirkaduna ay markasta fariimaha ay diyaar u tahay inay idin gudbiso oo ay bulshada kala qaqaato marka sanad waxay u daneynaysaa oo garab taagan tahay shirkadda macaamiisheeda saa darteed shirkadda samtel waxay leedahay caafimaadku waara badqab iyo khayr baan rajaynaynaa iyo inaad si fiican u qaataan ka hortaga awaamirta ka hortaga COVID-19 assalaamu calaykum wa rahmatullah